waxaa dib u dayactir maamulka magaalada uu ka wada kawaanka malayga ee degmada Xamarweyne iyadoona sidoo kale duqa caasimada oo iskaashanayaan gudoomiyasha degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaanina ay halkaas dhagax dhigeen gudoomiyaha degmada Xamarweyne ayaa ugu horeen warfidiyan kala hadlay isagoona faahfaahin ka bixiyay dhismaha wadooyinka lagu sameynayo ujeedka dhagax dhigan gudoomiyatan waxay noqonaysaa mashruuci saddexaad oo isla bishan labadan bil ugu dambeysa laga fulinayo degmada Xamarweyne waxaa hore loogu fuliyay ah u dhagax dhigtay kawaanka hilibka iyo qudaarta sidoo kale waxaa dhagax dhigtay ama gabagaba ku socdo interlogga degmada Xamarweyne oo wada hal kilomitir ah la gelinayo waxaana hadda mashruucan ah mashruuca saddexaad oo laamiga lagu fidinayo degmada labada degmo ee Xamarweyne iyo Shangaan wadada u dhaxayso geeska kale Cumar Maxamuud Maxamed Filish duqa caasimada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay wadadan kulmisa saddex degmo waa wada buu yiri muhiim u ah bilicda caasimada iyo isku socodka dadweynaha iyo ganacsiga waxa uu sidoo kale xuseen ee wadaan qorshaha sidii laamiyo loo saari lahaa wadooyinka ka farcama qaar ka mid ah degmooyinka gobolka maantay waxaa la dhagax dhigayaa wadada xeebta marta ee isku xirta degmooyinka Xamar Jabjab Xamarweyne iyo Shangaani wadadan waxay ka soo bilaabataa cirifka soke ee degmada Muqdisho marka loo soo socdo dhinaca kawaanka Malayga wadadaas waxa ay martaa degmooyinka Xamar Jabjab Xamarweyne iyo Shangaani dhinaca midigta ah ama cirifka waxay ku haysaa badweynta Hindiya wadadaas waxay ka mid tahay wadooyinkii laamiyada ahaa ee ku burburay muddadii dalka uu burbursanaa maantay dhismaheeda ayaan dhagax dhigaynaa haddii aan la idmo isla markaas dhagax dhigaanu wuxuu ka mid yahay olole weyn oo dhammaan wadooyinka gobolka Banaadir dib loogu dhisayo ugu dambeyntiina shacabku ku dhaqan Xamarweyne iyo Shangaani waxa uu maayirka gobolka Banaadir faray inay ka shaqeeyaan nadaafadda degmooyinka ay ku nool yihiin isla markaana waxa uu tilmaamay in qaar ka mid ah 17 degmo ee gobolka Banaadir ay ku yaalaan xarumaha aqalka dowladda hoose Xamar bulshada saddexdan degmo ee aan soo sheegnay iyo guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir waxaa mas'uuliyad gaar ah ay ka saaran tahay nadaafadda deegaanadooda nadaafadda degmooyinkooda taasoo runtii aan bilic iyo caafimaadba jirayn nadaafadda la'aanteed runtii degmooyinkan hadda aan joogno maantay oo wadadan la dhaga dhigaayo ay marto waa degmooyinka loo baahan yahay inay si gaar ah uga taxadiraan xagga nadaafadda maxaa yeelay waa meesha ay u badan yihiin xarumaha dowladda ay ku dhacayso isha mas-uuliyiinta qaranka iyo dadka u martida ah Fadumo Cabdiqaadir Xasan warbaahinta Shabeelle Muqdisho.